waxaan qotay inaan nidaano this is what we have written ahmiyadahan kuwan weeye waa kuwanasaani weeliyi shirkan looga hadlayo dib u kabashada abaaraha iyo sidii looga gaashaaman lahaa abaaraha soo noqday ee RRF ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dalka, mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan Cabdul oo shir guddoominaya kulan howleedkan, ayaa qeexay ahmiyadda ku dul xusan qorshahan dib u kabashada abaaraha RRF iyo malaaxisha kala duwan ee qorshahan uu soo maray, isagoona ku booriyay ka qaybgalayaashu in ay ka doodaan labada maalmood ee kulankan uu socdo qaabka mudnaansiinta iyo sida loo dardargelin lahaa qorshaha dib u kabashada abaaraha. Qaar ka mid ah agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada oo ka jeediya shirka hadalla kooban ayaa bogaadiyay qorshahan iyo sida ay uga shaqeynayso wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya arrintan. Bilowgii sanadkii 2017 markii talada dalku ay la wareegtay xukuumadda haatan jirta ayaa wasaaradda qorsheynta dadaal u gashay sidii qorshahan looga yegleeli lahaa guud ahaan dalka, xalna looga heli lahaa abaarahan soo noqday. Iyaduna wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Ambassador Jamaal Maxamed Xasan oo warqad u qoray beesha caalamka uu ku qeexayo in ay dowladdu ay gacan ka siiyaan warbixin lagu eegayo xajmiga abaaraha soo noqday ee dhacay sanadka 2017 iyo tii ka horreysay sanadkii 2011 waxyaabaha laga baran karo, waxaana daraasadaasi lagu soo bandhigay raadadka ay geysatay abaartaasi warbixinta Diina, taas oo lagu sameeyay gobollada dalka oo dhan. Kadib ayaa wasaaradda qorsheynta waxa ay go'aan ku gaartay in la yegleelo ama la gudagalo qorshahan dib u kabashada abaaraha soo noqday, iyadoona la tixraacayo daraasadda warbixinta Diina, taas oo lagu saleynayo ahmiyadaha kala duwan ee dhinacyada xoolaha, beeraha, kalluumeysiga, biyaha, caafimaadka, dhismaha wadooyinka, taas oo fursad siinayso loogala gaashaaman karo abaarahan soo laabtay sidii dalka Soomaaliyeed arrintan xal waara uga gaari lahaayeen. Waa tallaabooyin aad u weynaa, waxaana iminka socda mudnaansiinta iyo hirgelinta qorshaha dib u kabashada abaaraha. Cabdirashiid Noor Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.